badan kala hididiilo badan waa ognahay inaad sabarteen dulqaadateen baahi iyo duruufo adagba iyo dagaalba aad soo marteen oo keligiinna soo ma laakiin maanta waa lingarab taagan yahay waxay amar buuxda ku qabtaa qaybta 27aad guutada afaraad iyo guutooyinka qaybtaas hoos taga inay garab insiiyaan in garab istaagaan in kaalmeeyaan tababar taakulayntooda inay waxan ka siiyaan inta qaranka meel uu ka saarayo xuquuqdii in la ingarab istaago xuduud iyo cadad wuxuu ciidanka leeyahay dhulka aad joogtaan in lanku garab siiyo amaraan ka bixinay taliyayaasha dhulkan ka howlgalana amarkaas way qabaan waxaana hubaa in la fulin doono siduu yahay loo fulin doono sabarkiinna iyo halgankii aad soo gasheenna miradhalkiisa waa haynaa insha allah waa haynaa qaranku diyaar wuxuu u yahay inuu inqarameeyo wuxuu diyaar u yahay inuu ingarab istaago inuu dhiirigeliyo shaqada aqabateen si gobolkan shabeellada dhexe taariikhda iyo historiga uu rekoord gareeyay uu qoray gobollada kale ay u qoraan shacbiga soomaaliyeed waa shacbi dulmidiid ah waa shacbi xaqudirir ah waa shacbi ka dhiidhiya gumaysiga iyo shisheeye kalkaalka iyo cadowga guda iyo dibad meeshuu doona ha ka yimaada waxay rabaan wax dhaqaajiya oo tusa waddada iska caabinta idinkaana tusay maanta haddaad tihiin dadka gobolka shabeellada dhexe idinkaa dhigay taariikhdaasna waxay noqon doontaa mid lagu daydo mid ummadda soomaaliyeed ay ku barwaaqowdo cadowga ku jabo al-shabaabna soo tirtirtay insha allah maxaa yeelay deegaan walba oo dhulka soomaaliyeed ka mid ah ummadda ku nool ee xoolaha dhaqata ee beeralayda ah ee deegaanka ah hadday cadowgan isku talagasho inay iska dulqaado waa la iska dulqaadi karaa soo sidaas maaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel alla meeshuu joogo meel alla meeshuu dalka kaga sugan yahay waxaan farayaa in ay u jilicsanaadaan soo dhoweeyaan garab istaagaan u kaalmeeyaan dadka xaqu dirirka ah ee dalkooda inay deegaankooda inay xoreystaan diyaarka u ah meel alla ay joogaanba meel alla meesha ay joogaanba dowladduna waxay diyaar u tahay madaxda qaranka oo dhan oo iswadata waxay diyaar u yihiin in la inqarameeyo inaad noqotaan ciidan xirfadaysan tababaro la ingeliyo dhaqan celin iyo toottoosin caskariyadeed la inmariyo dabadeetana aad diyaar u noqotaan inaad difaacdaan dalkiina rag badan oo idinkan ka mid a inay noqdaan saraakiil qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan sarkaal xigeenno qaar badan oo idinkan ka mid a ay noqdaan askar geesiyaala oo billado leh billadana ku qaata xoreynta cadowga marka niyadda dhista waxaan rajaynaynaa in ummaddani ay u baxdo baraare ummaddani u baxdo khayr ummaddani u baxdo amni iyo nabadgelyo taama ha ogolaanina in la inqaybiyo ha ogolaanina in shabaabku jahooyin badan uu dadku ugu imaadaa waxaa laga yaabaa in la infurfuro inay ka shaqeeyaan ha ka yeelina sababtoo ah waa dad bannaystay oo u soo hanqaltaagay isuna soo abaabulay inay dadka bililaqaystaan inay dadka kan waxgalka ah odayga ah indheergaradka ah aqoonyahanka ah inay ka dilaan dadka si dad caama ah oon waxba garanin oo sufaa ah ay u helaan oo dagaalada ugu huriyaan intiinaan hubka wadata maanta haddaad dad magarada ahaan lahaydeen inma soo oriyeen in lamana darireen taas cagsigeed annagay noo adeegsan lahaayeen inay indiyaariyaan baa annaga nolagu soo kinqataari lahaa soo sidaas maaha laakiin dadnimada iyo asalnimada in ku jirtaad ku diideen iyo caqliga aad leedahiin iyo garashada ajlay nimankaas marka waa nimin garaadka iyo intelligensiga bini aadamka la dirirsan garaadka kasmada bini aadamka iyo qofka siduu wax u riisan gareeyo uu wax isu weydiiyo ayay ka soo horjeedaan sidaas darteed baa dhulalka ay haystaan gobood fal badan uu ka jiraa qof wallaale qofkay isleeyihiin waxbuu garanayaa waxbuu fahmayaa dadku kaa xigsan karaa guriga inay ugu tagaanay gowracaan ummadda culayska saaran ciidan iyo ciidan u ekaba saan u nahay waxaan naga go'nay inaan ka difaacno dadka arrintaasi waa arrin musallama waa arrin wadaniyadeed
وأرين دينا وأرين واجبة معايا لو أمضوا القاضن كرنا أمضى ومعناه كم فرسان كرنا إن ده دوح مجرد أو سفهاء أو واحد يحيرنا ينجرين أو برمجيدة اللاية أو ضياش الدلة معلمين تدوك سجد دلة هواينك كفصدة هنا هنا نهر جوجان تبرنا عن الله هنا الجبي ما أنت مجرد استار وين مجد كسوسي اسمع تروين كأي أي كو قاتان دتك كقاتان لعكتة وأين عن حرينو وأين أيجا أي قصومان وأين أيجا لحنون جوا دتك حنون جين كرنا أنت المجال ذي جوجي دت بدنو إيجي منهم ورا يستوي حي إيش يجا دتك كأدك شباب نادي كتير إن أتك أدك تين وين كبقان سيد عيدا كو بقيان سلا مدا إن كبقان بلنت أنا وحوي إن أنا مكسر كخد ظاهرني وافدنا ونجاسو إن دول كلا قد ظاهرين مكاس ديار منا ديار منا ديار منا أوامر الدجال كواجب كدجال وحينس وحين لو ذاك الدورة إن شرح الدورة تليالك على الك وجوه ريتريها خايف يتريها بجد هذه هذا ما سنتي.